magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfuriyay shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika East Africa Law Fund kaas oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare xubna kamid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland Salaadeen Cuqaal Kariyaqaano iyo marti sharaf kale ugu horeena wax munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika Kariyaqaan Axmed Saciid Xirsi oo isagu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay ujeeddada ku kaliiftay in shirkadan nooc ee hore dalka uga jirin ay sameeyaan isla markaana ay fikirkeeda abuuraan shirkan kulankan maanta waxaynu isugu nimi in lagu daahfuro shirkad adeeg sharci oo laufim shirkadaas oo ka shaqeynaysa arrimaha sharciga haddaba si aynu uga qayb qaadanno horumarinta mihinada iyo guud ahaan nidaamkeena sharci waxaanu halkan isu tegay 8 qareen oo ka mid ah kuwa ugu waaya aragsan ugu caansan muddo dheer ku soo lix jiray waxay sameeyeen shirkad adeeg sharci oo hawlo kala duwan qabanaysa wixii dan yaalahay aan qareen qabsan karaynin inay ku caawiso oo ay intay taarkeeda una raadiso dhaqaale si loogu caawiyo ciddii caawinaysa taalifteedu kama marna oo howlaha samafalka ayay ka mid tahay waxaa kale oo shirkadu iyaduna ay muhiimadda saaraysaa sanad walba waxaa soo baxa boqolaal arday ah oo cusub oo madal ay ku tababartaan ama ku shaqo galaan aan helin waxaa laga yaabaa boqolaalkaas soo baxa wax yar oo ka mid ahi inay mihnada ku shaqaystaan sharciga intooda kale waxaa laga yaabaa inta aan helin inay garsoore noqdaan ama qareenno ama xeeraaliyo noqdaan in ay shaqooyin kale u beeraan sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Cadare Sultan Xasan Sultan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha dalladda Soosof kuwaas oo dhammaantoodba tilmaamay inay soo dhoweynayaan shirkadda cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa shaqo hor leh oo qurux badan oo wax badan soo koobaysa ayaa bilowdeen ilaahay waxaan idinka baryayaa in magaca weyn ee aad muxuu ahaa aad geeska Afrika aad tiraahdeen meel ka kooban bay idinka qarxaysaa odeyna runtii garataan inay idin isu ururisaan oo idin wax keeta iska kaashataanna waa hambaryada labaad idinka isu tegay waa kala qortaa wax ku heshiiya sharciga waafajiya inaynu cadaalad la-aanta ka baxnaa waa udubdhexaadka halbowlaha aasaasiga ah ee bulshada waad arkaysaan maxkamadaheenni wax tuman taasoo wax abalyeelaya oo qolada garsoorka isbedelo xogaayo aliyada arko aan buurnay ma buurna waa ku soo urinaya shirkadda waa u ducaynayaa shirkad ilaahay inuu khayrkeed waafajiyo waa idin waafajinayeeda badbad ka farxinaysaan alxaqooda igu soo ridaysaan inuu ilaahay shirkadii shaqo caamay nooga yeelo ragga ku jira mi barka ka ahna ilaahay barakeeyo waxaa ku sutaraan doontaan taariikhda shirkadii ugu horreysay ee adeeg bixisa ee standara ee waddanka lagu furo Soomaaliya caruurtaa dhigan doonta iskuullada lagu dhigi doonaa qaybaha sharciga ayaa loo soo qaadan doonaa aad baa lagu faraxsanahay inay hindisaan hindisaha noocan oo kalaa dadka professionaliska ah noocay doonaan ha ahaadaan iyagana waxaanu ku boorinaynaa inay faymiska noocan oo kale loo soo jeesto dadkuna ay by profession isugu yimaadaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed kugu horeysa horta waan u hambalyeynayaa waxaanan leeyahay congratulation ilaahay ha idin barakeeyo tallaabo fiican oo qiimo badan baana ku dhaqaaqdeen waxaanay tusaysaa in tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday waayo in wax la wadaaga maaha wax sahal waxaanan anigu weyn ku dhiirigelinayaa garyaqaanada kale iyo dadka kale xirfadda sharciga inay sidan oo kale u mudoobaan oo ay iyaguna abuuraan si ay u nastaan oo faa'iidooyin badan baa ku jira imika looyada halkaa fadhiyaan ku midoobay waxaa laga yaabaa hadday shirkadaasi guulaysato qaarkood baa iska nasanaya
oo shirkadii bay dakhli ka helayaan in yaroo takhasusiyo area gaar ah ka shaqeeyaan muddo dheer bay shaqeeyaan qofku energy waligiiba yeelan maayo shirkadda adeegyada sharciga ee bariga afrika ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horeysay ee lagaga dhawaaqo gudaha somaliland cabdiraxmaan abdullahi fantastic star tv hargeysa